السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعانا ونكسان إذا لحان تيم بدا وضيال كسو دوادا ورر ميديا وحينا مركنا دول استاقي دونا سعادال وكيب حيامد كم إذا حل لبانا دا أور الكاوين ألف دول ديغان كسوماالي دا حالة إيتوبيا إيا سيدا إن نقون دون تبلوين كان إنو كسو آدن هدابا حل لبانكا أو دور إسكيسا إلا إيا سيدي دو قضب كسو كوباي ayaa istul taagay dhowr qodob oo meelo kala duwan ka hadlaya waxa uuna diirada saaray xaaladda Itoobiya haatan halka ay joogto iyo sida la qiyaasanayo bilooyinka inuu ugu soo aadan in xildhibaan gaftiid ayaanu ka soo xigannay page-ka uu ku leeyahay Facebook-giisa waxa uuna ku bilaabay oo daraskiisa kooxda TPLF marka ugu dambeysa looga adkaan doono dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayna noqon doonaan jabhad buuraha gasha oo dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku bilowda ama la gasha dowladda federaalka ee halkaasi kala wareegta waxa uu odorosay oo kale in maamulka ku meel gaarka ah uu hoggaaminayo Dr. Mulla ee dowladda dhexe uu soo magacaawday gobolka Tigreega inay noqon doonaan maamul fadhiida oo aan tabar badan lahayn wuxuu odorosay in madaxweynta Tigreega ama TPLF-ta ay noqon doonaan wax la dilo wax carara iyo wax xabsiga liinta ku cabe sidoo kale marka laga yimaado odoraskaasi ku saabsan gobolkaasi Tigreega iyo TPLF sida ay ku dambeyn doonto waxa uu odorasay oo kale xildhibaan gaftiid in xaaladda Itoobiya ay aad sababan ay wax badan iska bedeli doonaan isla markaasina xisbiga BB ee talada dalka Itoobiya ayaa u qaybsami doona laba qaybood ama laba garab waxa uu odorasay in labada xisbi ee hadda ku midaysan BB isla markaasina lagu kala magacaabo ODB iyo ADB ay u kala jabi doonaan laba garab waa odoraska xildhibaanka markii dagaalka Tigreega laga soo laabto ayuuna leeyahay waa laga yaabaa inay sidaasi noqoto dhanka kalena mar uu ka hadlayay xaaladda geeska Afrika gaar ahaana dalalka iyo Jabuuti iyo Eritrea ayuu sheegay inay saameyn doonaan colaadan gobolka waqooyi ka qaraxday isla markaasina dadkaasi labadaasi dal degan ay dareemi doonaan in wax la iska celin karo talisyada halkaasi ka arriminayay muddada 30 sano ka badanna waxa uu sheegay inay ku dhiiran doonaan inay karkaar weydaariyaan isla markaasina labada oday ee macaangegyada Jabuuti iyo Eritrea ay isdhaafin doonaan waa odoraska xildhibaanka qodobka 4aad waxa uu ku soo qaatay xildhibaan gafdiid mar uu odorasay xaaladda oromada waxa uu sheegay in oromada kacdoonkeeda loo caalwaayi doono isla markaasina jabhadda OLF iyo qurbajoogta oromada iyo kacdoon wadayaasha oromada oo iskaashanayay ay u yeeli doonaan kacdoonkaasi nuxur iyo awood Itoobiyana ay u maara waayi doonto qodobka 5aad ee odoraskiisa waxa uu ku soo qaatay xildhibaan gafdiid in qaramada midoobay iyo heer galbeedku ay khaati billaahi ka istaagi doonaan qaxootiga Itoobiyaanka ah ee dacdareysan dalalka geeska Afrika oo uu ku qiyaasay inay noqon doonaan malaayiin haatana bilowgoodii Suudaan ay ku dacdareysan yihiin iyadoo ay kumanaan gaareen muddo 2 toddobaad ah oo ay dagaalo ka socdaan waqooyiga dalka Itoobiya qodobka 6aad ayuu ku odorasay xildhibaan gafdiid in dowlad deegaanka Soomaalidu uu noqon doono barwaaqo sooran isla markaasina nabadgelyo ah oo ka duwan Itoobiya waxa ka dhacaya dowladda deegaanka Soomaalidu haatan waa meesha ugu amnisan dalka Itoobiya guud ahaantiiba waana meesha keliya ee aad nabad ku seexan karto caawa Ilaahay shukrigiisa boqolaal sano oo ay dowladda deegaanka Soomaalidu colaad ku jiiftay ama ay colaad ku weebarisanaysay subax waliba Itoobiyana ay raaxaysanaysay horumarsanaysay wadooyinkeeda horumarsanaysay deegaamadeeda isla markaasina haddii haatan aan joogno la barbardhigo deegaanada dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida ay tusaale iyo markhaati madoon ku noqonayso in Itoobiya iyadu is horumarinaysay dowlad deegaankana ay ahayd furin dagaal boqolaal sano kadib Ilaahay shukrigiisa Ilaahay xamdigiisa dowlad deegaanka Soomaalidu saaka waa nabad isla markaasina Itoobiya way ololeysaa xildhibaan gafdiid odoraskiisaasi wuxuu ku sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu uu noqon doono barwaaqo shidaalka iyo sidii loo soo saari lahaa laga wada hadli doono isla markaasina dadka deegaanku iyagoo hal mid ah oo danahooda ka wada arrinsanaya ay kala dooran doonaan Mareykan iyo Shiine
kiidan u ah ee shidaalkaasi kala xaajoon doonaan. Dowladda Itoobiya daciifka ah Addis Ababa isku haysata ayna ay halkaasi uun markhaati ka ahaan doonto. Waa odoloska xildhibaanka qodobka 8-aad xildhibaan Gaftiir waxa uu ku odorosay in qolyahan xabashida ee hadda Abiy Axmed garabka u ah isla markaasina xaq jirka ah ee ku dhagan Itoobiya hal meel looga arrimiyo in marka dagaalka Tigreega laga soo falxasho Itoobiyana furin halkaasi ugaga furanto oramadana iyadana iyadoo la caalayahay ay halkan la hardanto in qolyahan amxaaradu ay bilaabi doonto dibadbaxyo ay ku raadinayso Itoobiya hal meel looga arrimiyo. Arrintaasi oo geeri u ah shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan qowmiyadaha dalka Itoobiya ayaan sahlanayn in si khasaba dowladda federaalku ay ku meel mariso. Sidoo kale waxaa iyaduna aan fududayn isla markaasina Itoobiyada hadda liiqliiqanaysa u daraan doon in la taabto qodobka 39-aad ee dastuurka dalka Itoobiya iyo nidaamka qowmiga. Intiina aan sawir buuxa ka haysanin kooxdan amxaarada ah ee aaminsan Itoobiya hal meel looga arrimiyo, waxa weeye kooxdan uu sawirkooda haatan idin muuqdo waxayna aaminsan yihiin in dalka Itoobiya looga arrimiyo hal meel, isla markaasina laga ogol yahay hal diin oo Kristana iyo hal luuqad oo aqoonsiga. Kooxdani waa kooxdii dhargiga, waana qowmiyadda dhan ee amxaarada, waana qowmiyadda saddexaad maya ee labaadan idhaahda ee dalka Itoobiya ugu badan, waana qowmiyadda inta badan boqortooyooyinkii Abasiiniya la odhan jiray ee dalka Itoobiya soo maamuli jirtay. Waxay xukunka ka maqan tahay uun muddo aan ka badnayn 30 sano, waayo ninkii ka horreeyey ra-iisul wasaarihii bakhtiye ee dalka Itoobiya Malla Zanawi, ninkii ka horreeyey wuxuu ahaa amxaar, wuxuuna ka soo jeeday qowmiyaddaas. Ilaa iyo maanta waxay ku taamayaan oo ay ku riyoonayaan in ay dalka Itoobiya ka hirgeliyaan boqortooye iyada hoos timaada. Waxay u arkaan dadka Itoobiyaanka ah kale inay yihiin addoomo ay iyagu leeyihiin oo iyaga loo sameeyey uun inay u shaqeeyaan. Waxay u arkaan in iyaga mooye cid kale aysan xaq ahayn ba inay ku noolaato dalka Itoobiya. Isku soo wada duuduub kooxdaasi oo haatan ay isgarabsanayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, isla markaasina oramadii intuu meel cidla a dhigay oo ka soo tegay, haatan ay aad isugu fiican yihiin qowmiyaddan amxaaradu. Waa kuwo ku taamayay inay hirgeliyaan riyadoodaasi soo jireenka ahayd ee ah Itoobiyan andinet hal meel laga maamulo. Waxaa nasiib darro ah in xisbiga BB ee talada dalka Itoobiya haya madaxweynaha dowlad deegaanka ee mudane Mustafa Maxamed Cumar oo inta badan ku faana siduu warbaahinta ka sheega Soomaalinimo, isla markaasina ururka ONLF oo gobonimo door muddo dheer soo ahaa dhiig badan u daadiyey dalkan Soomaaliyeed, ku tilmaamo kuwa qabiila in uu la xisbi yahay Abiy Axmed iyo BB oo dhinaca ku haya amxaarada sidaasi aaminsan. Sawirka hadda shaashada idinka muuqda waxaa ku qoran Itoobiya oo hal calan leh, Itoobiya oo hal diin leh, Itoobiya oo hal luuqad leh. Waana halku dhagooda kooxdani xaq jirka ah ee amxaaradu ay ku hawlgasho, kuna duusho, kuna doonaysa inay ku rumayso riyooyinkeeda soo jireenka ah ee muddada dheer ay ku taamaysay. Si kastaba ha ahaatee, ee kooxdaasi waxay bilaabi doontaa buu leeyahay odoroska xildhibaan Gaftiir in ay samayso dibadbaxyo ay taageero ugu raadinayso amoortaasi. Lamase yaqaana siday run ku noqon doonto sababtoo ah qowmiyado badan oo ay Soomaalidu ka mid tahay, isla markaasina qowmiyadda ugu badan dalka Itoobiya ee oramadu ay ku jirto, waxay ka xigaan dhimasho in nidaamka qowmiga ah ee federaalisimka dalka Itoobiya la tirtiro, isla markaasina lagu laabto imbiraadoriyadii ama aan idhaahdee boqortooyadii xabashida. Wuxuu ku soo gebagabeeyey xildhibaan Gaftiir, "Tani waa odoroskayga iyo saadaashayda, laakiin ta rabbi ayaa meel taalla, iyada ayayna noqon doontaa, waana uun odorosay sida ay ila muuqato bilaha soo socda meesha Itoobiya u jahaysan doonto. Daawada adiga siday kuula muuqataa Itoobiya seed is leedahay way noqon doontaa, maxaad qiyaasaysaa? Waxaad nagula wadaagtaa barta commentiga, adigoo like iyo sheertana aan naga hilmaamaynin. Waa ku mahadsantihiin la socodkiin."